magaalada dhuusamare ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyay wafdigan ka socday hay'adda dhabaan ku guuleysatay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamare ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan uga kala socday qaybo fara badan oo ka tirsan wadamada caalamka. Intaasi kadib, wafdigan ayaa loo gelbiyay dhinaca madaxtooyada maamulkaasi oo kulamo kala duwan ay kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo maamulka magaalada dhuusamare, waxayna warbixinno kala duwan ka siiyeen sida ay u doonayaan in ay ku wajahaan dhismaha garoonka iyo baaritaanka qalabka loo adeegsanayo dhismaha. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu mahadceliyay injineeradan sida dardarta leh ay u doonayaan in ay ku hirgeliyaan dhismaha garoon caalami ah oo la jaanqaada kuwa caalamka. Garoonkan diyaaradaha caasimadda waa tijaabadii koowaad iyo mashaariicdii ugu horreysay. Haddii uu successful noqdo oo kamarigan si fiican u dhiso, waxaa daba socda mashaariic badan oo dekadii ay ka mid tahay waddooyin kale oo aada u tiro badan ay ka mid yihiin. Marka waxaad noo noqonaysaan bayskii mashaariicda fulin lahaa Galmudug ka fulin lahaa. Intaa dheer, caawaan si fiican iskaga warsanaynaa ku soo dhowaada degmada, waa degmadiinnii, amni baa ka jira. Cumar guux, warbaahinta City.